markasto aan tala siiyo waakeega ima dhageysto bal mar qaqad uu af lagaadeeya maxaa tala ah ila tala buuleeyahay waxaan ku leeyahay waalkeegiyo ha ka qursanin qofna sababtu waxay tahay waxa kali aad korkaaga ahaatay waa inaad tala ama waano aad siisa ee korkaaga ma ahan inuu asiga ajiibo ama uu aqbalo laysa calayka hawdaahum walakin allah yahdi man yasha tusaale waxa kuu filan waxay tahay naw muusa calayhi salaam saxiixyo layaal ayaa waxay rabeen in dhibaateeyaan ay baabiyaan saxiixkooda ay ku dhibaateeyaan laakiin ilaahay wuxuu qadaray markuu wanaag iyo khayrka uu tusay xaqqa uu tusay in ayaga naw muusa ay raacaanbo sidoo kalena dadka reer bani israa'iil oo fircoon ilaahay ka baadiyay dulmigiisa dhibaatadiisa waxa ilaahay qadaray in ayaga dib ay caabudaan idaalika xaaladaha isbedbedelaysa laba arimood adeegso oo ah in qofka uu duceeyo waa midka koowaad labaad waxay tahay markasta bedel qaabka iyo asluubta aad adeegsanaysid u duci ila sabiil rabbika bil hikma